kusoo dhawaada warka fiidnimo cala social media. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe, share, gambeelka furo, daawo wararkii ugu dambeeyay. Waa fiidnimo Jimcaha ay soo galeyso qodobo xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan ala joog madaxweynihii hore Puntland iyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Gaas oo matalaada Muqdisho waa kelmad xaq ah, balse baadi loola jeedo afka ayuu soo furtay. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oona noqday ra-iisul wasaarihii dowladda kumeelgaarka ahayd ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee murugsan, isagoo sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay hareer mareen sharcigii iyo heshiisyadii ka dhexeeyey maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Master Gaas ayaa sheegay in maanta aysan muuqan xal laga gaaro arrimaha taagan, gaar ahaan doorashooyinka xeerka baarlamaanka federaalka meel mariyay toddobaadyadii lasoo dhaafay, wuxuuna si qoto dheer ugu hadlay rajo xumada laga qabo in dalka doorasho ka dhacdo islamarkaasina aysan macquul tahay in filla Soomaaliya bise usoo jeedin inay doorasho qabato. Wuxuu kaloo ka hadlay arrinta gobolka Banaadir ee baarlamaanka Soomaaliya meel mariyan in 13 kuraas oo ku yeelanayo aqalka sare, hase ahaatee wuxuu ku tilmaamay xaq aanan baadil ahayn maadaama buu yiri aan loo marin waddadii sharciga ahayd. Waxaa lagu dhawaaqayaa oo cod dheer lagu leeyahay Banaadir waa inay heshaa metelaadeeda, waa sax laakiin waa kelmad xaq ah oo baadi loola jeedo weeye, ayuu yiri. Yaa diidan inay hesho Banaadir metelaadeedii? Cid diidan ma jirta, ayuu yiri. Dastuurka wuxuu qorayaa in 18 gobol min 3 gobol, 3 waayana ma gaarin, ayuu yiri. Marka waxaa la rabaa in iyadoo dastuurka lagu dhaqmayo la ilaalinayo in gobol walba wuxuu xaq u leeyahay helo sedbursina aanun ahayn naaqus aanun ahayn, ayuu yiri Cabdiweli Gaas. Wuxuu sheegay inuu aad ugu xun yahay in dadka damiirkooda la kiciyo lagana dhaadhiciyo in maamul gaar ahi ama qabiil gooni ahi kasoo horjeedo xuquuqda gobolka Banaadir, laakiin wax walba ay ka muhiimsan tahay, ayuu yiri, in la ilaaliyo wixii heshiiska lagu yahay ee dastuurka qeexayo, islamarkaasina dadka layska horkeenin. Tan iyo markii baarlamaanka federaalka ansixiyey xeerka maamulka gobolka Banaadir uu ku jiro, ayaa waxaa diidmo cad ka keenay maamulka Puntland iyo Jubbaland oo siyaasad ahaan ay aad ugu kala fog yihiin dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkaasi Itoobiya aad u kacsan islamarkaasina Abiix Axmed ay sheekadu ku xun tahay. Maanta oo Khamiis ay ahayd ayaa fanaankii caankaha ee Haacaalu lagu aasay magaalada Ambo ee gobolka Oromada, kaas oo habeenkii Isniinta lagu toogtay magaalada Addis Ababa ee dalkaas Itoobiya. Dilka fanaanka ayaa waxaa ka dhashay rabshado xooggan oo weli ka socda Addis Ababa iyo magaalooyin ku hareeraysan, kuwaas oo ay dad badani ku dhinteen. Ammaanka ayaa sidoo kale maanta aad loo adkeeyey, iyadoona ciidamada militariga ahi la dhigay meelaha ay ka socdaan mudaharaadyada. Sidoo kale waxaa la xiriir ku dhawaad 35 qof oo ku jiro siyaasiga mucaaradka ah ee Jawar Maxamed, tallaabadaasi oo ugu sii dartay xiisadii ka oloosneed Itoobiya islamarkaasina banaanbaxyadii ay sii cuslaadeen. Hundeesa oo 34 jir ahaa wuxuu ahaa shaqsiga saameyn ku lahaa ururada Oromada sanadihii lasoo dhaafay, waxaana uu samaystay dad badan oo cadow ahay intii uu ku jiray fanka. Wuxuu sidoo kale ahaa fanaan heesihiisa u adeegsada kacdoonnada ay dhigayeen dadka Oromida ah ee Itoobiya islamarkaasina dowladda ugu soo horjeeday. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu laf dhuun gashay ku noqday xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaasinaba aad dhuunta ugu galay. Xaaladda Itoobiya ayaa u muuqata mid ka sii daraysa, waxaana la jiray internetka iyadoona sidoo kale la xiriirta dhaqaaqyada meelaha ay ka socdaan rabshadaha iyo banaanbaxyada. Rabshado socda 2 maalmood ayaa 81 qof ku dilay ama ku dhintay Itoobiya, sida uu Arbacadii sheegay madaxa booliiska kadib markii la dilay heesaaga caanka ahaa ee kasoo jeeda qowmiyadda ugu tirada badan dalkaasi Itoobiya ee lagu magacaabo Oromiya. Dibadbaxyo caro leh ayaa ka dilaacay magaalada Addis Ababa iyo gobolka Oromiya ee ku hareersan halkaasi, oo ah xudunta dadka Oromada oo ah qowmiyadda muddo ka cabanaysay inay caburiyeen qowmiyadda kale oo ay ka tiro badan yihiin balse dalka maamulayay. Ilaa iyo hadda waxaa dhintay sida la sheegay 81 qof oo ay ku jiraan 3 ka mid ahay ciidamada booliiska gaarka ah ee gobolka Oromiya, waxaa sidaas yiri Araarsa oo ah madaxa booliiska Oromiya. Si kastaba ha ahaatee, farmaajo saaxiibkiisa Abiy Axmed oo xaaladda ku xun tahay islamarkaasina cabsi weyn uu ka qabo in dowladdiisa ay fashilanto, islamarkaasina uu iscasilo maadaama kacdoonkani la doonayo in gebi ahaanba dowladda Abiy Axmed lagu laalo, islamarkaasina uu kas waxaa ka sii daray markii uu xiray Jawar Maxamed. Xaaladda aad ayay u kacsan tahay. Xog xasaasi ah, warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay kasoo baxayaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre in la doonayo ama ay dowladda Qatar doonayso inuu iscasilo islamarkaasina farmaajo oo mucaaradka ra-iisul wasaare u magacaabo si waqti dheer loogu daro dowladnimada usii socoto. Xukuumadda Dooxa ayaa ku cadaadinaysa sidii uu isku casili lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Master Qeyre
oo booskiisana loo magacaabi lahaa shaqsi ka tirsan mucaaradka, taasoo madaxweyne farmaajo siin karta fursad ku darsi ahi oo waqtigeeda aan la shaacin laakiin 1 sano ilaa 2 sano loo badinayo, maadaama dowladda Qatar ay doonayso in madaxweyne farmaajo uu sii ahaado dowladnimada haddii doorashada waqtigeeda lagu qabtana ay halkaasi kasoo caddaan karto in madaxweyne farmaajo halkaasi kursiga lagala wareego. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa dalbaday 10 milyan oo dollar si uu u banneeyo booskiisa. Dooxa ayaa maamulka Dooxa ama dalkaasi Qatar ayaa ka biyo diidan cadadka lacagtaasi aadka u fara badan. Wadaxaajood si xawli ah ku socdo ayaa natiijadiisa laga war dhowrayaa, isla markaasina maalmaha soo socda laga warsugayaa beddelkiisana waxaa la saadaalinayaa ama la leeyahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isla markaasina aad mucaarad ugu ah dowladda federaalka Soomaaliya, garabna la ah Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Shariif Sheikh Axmed, kaasi oo lagu soo gaabiyay Cabduqaadir Cosoble. Cabduqaadir Cosoble ayaa maalin dhaweyd, maadaama mucaarad uu ahaa, jiray ammaan huyay madaxweyne farmaajo, isla markaasina u mahad celiyey asigoo ka mahad celinayo 13 senator ee la siiyey Muqdisho, isla markaasina mar qura la arkay Cabduqaadir Cosoble oo si weyn u ammaanaya madaxweyne farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladani ayaan la ogeyn inay dabow doonto, isla markaasina maalmihii ugu dambeysay ayaa la sheegayey in madaxweyne farmaajo ay macquul ay tahay in uu ra-iisul wasaare bedelo si halkaasi dowladda ay noqoto mid mucaaradka iyo dowladda ku heshiis ku tahay, isla markaasina sii hana qaado ama xilliga madaxweyne farmaajo ay qabyada u tahay inuu sii dhammaystiro dowladnimada. Si kastaba ha ahaatee, isha ayaan ku haynaa wixii warar kusoo kordha arrimahan xasaasiga ah iyo in ra-iisul wasaare sacasilo ama lacagta uu qaato. Dhinaca kale, raggii Muqdisho ku dilay Cabduqaadir Cabdullaahi Goosaar oo lasoo qabtay isla markaasina lasoo bandhigay, baaritaano dheer kadib hay-adaha ammaanka gobolka Banaadir ayaa shalay soo bandhigay raggii dilay Cabduqaadir Cabdullaahi Goosaar iyaga oo mootadii ay ka dhaceenba lasoo qabtay. Allaah u naxariistay, Cabduqaadir ayaa lagu dilay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir 21-kii bishii dhammaatay ee Juun, xilliga la dilayay ee ahayd habeen, waxaana la sheegay in ragga dilay ay ahaayeen burca doonayay inay ka dhacaan mooto feekon ahi oo watay iyo agab kale oo sida telefoonada. Ragga loo soo qabtay falkaasi ayaa haatan ku xiran saldhigga degmada Yaaqshiid oo ah halkii ay ka geysteen falka dembiyeedka dilkii iyo dhaca isugu jirabo. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay mootadii ay ka dhaceen marxuum Cabduqaadir oo ay sii iibsadeen. In lasoo qabto raggani waxaa sahashay inay sii iibiyeen mootadii ay ka disheen marxuumka, waxaana mootada lagu soo qabtay ninkii ka iibsaday, kaas oo soo fara muuqay labada nin ee dhaca iyo dilka geystay, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka. Dadka ku nool xaafadda qaar ee degmada Yaaqshiid ayaa horay u sheegay inay khaati ka taagan yihiin burcad dhac iyo dilba u geysanaya, kuwaasi oo habeen iyo maalin isku si u howlgala, balse maamulka degmada oo ka jawaabaya cabashadaasi ayaa ballan qaaday in wax laga qaban doono. Dhinaca kale, madaxda dalalka carabta qaarkood oo fariimo usoo diray madaxweyne farmaajo. Qaar ka mid ah madaxda dalalka carabta ayaa madaxweynaha Soomaaliya usoo diray dambaalo hambalyo ahay oo ku saabsan munaasabadda 1 Luulyo oo ku beegan sanad guuridii 6-daad ee madax bannaanida ee gobollada koonfureed ee dalka iyo midowgii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Boqorka dalkaasi Sacuudi Carabiya, boqor Salmaan bin Cabdicasiis, iyo dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan ayaa ka mid ahay madaxda dhambaalka hambalyada ahay usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya farmaajo. Boqorka isaga oo ku hadlaya magaca shacabka iyo dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya wuxuu bogaadiyey in hambalyada kal iyo laab ahay u dirayaan madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo u rajeeyey farxad, deganaansho iyo nabad waarta, ayaa lagu yiri dhambaalkaasi. Sidoo kale, amiirka dalka Qatar Sheikh Tamim bin Xamed ayaa hambalyada ku saabsan maalinta xorriyadda uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Amiirka ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed u rajeeyey barwaaqo iyo nabad waarta inay ku gaarto sanadka dambe insha Allah. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa sidoo kale ugu hambalyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeed munaasabadda maalinta xorriyadda gobollada koonfureed ee dalka iyo israaci waqooyiga iyo koonfur oo shalay loogu dabaaldegay Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay xafiiska madaxweyne Cabbaas ayaa lagu sheegay in Falastiin iyo Soomaaliya wadaagaan xiriir walaaltinimo iyo mid taariikheed, iyadoona Soomaaliya looga mahad celiyey sida ay mar kasta u garab taagan tahay shacabka Falastiin si ay cadaalad iyo xuquuq dhulkooda u helaan.